kulanti wanaagsan daawadayaalow marka la barnaamijka ni falanqaynta wararka iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadh Media kala wadaad kulan nagala socotaan warar iyo waxaalaha caalamka oo dhan daawadaasha qiimaha leh qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararka iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda waxa ugu weyn dawladda dalkaasi Iraq oo markii ugu horeysay laga gaaray heshiis halkee ayay ku dhameeyeen dadkii muslimiinta ahaa ee Shiinaha ku dhibaataysnaa qaramada midoobay ayaa warbixintii ugu dambeysay soo saartay isla markaana dawladda Shiinaha ayaa tafaasiil dheeraad ah laga doonayaa inay ka bixiso arrinta madaxweynaha Turkiga Masar Recep Tayyip Erdogan wuxuu markale weerar afka ku qaaday dalkaasi Mareykanka wuxuuna ugu yeeray in ay dhaqdhaqanka madax ku tigda oo kale ay leeyihiin Mareykanku asagoo ka digay in doolarka laga takhalus doono dhawaan qodobadaasi kuwa kale daawada ay ku maqli doontaan waa 3 bisha September maalintii isniinaha waxa kale ee barnaamijkeena falqayn iyo dunida warbixin idin codna sida qaybti koobaad daawadayaal wararka iyo calaha adduunka aan ku bilaabo rais wasaaraha Yehuda Netanyahu ayaa u sacabtamay sida markaana soo dhaweeyay go'aanka uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka gaaray in la joojiyo dhammaan dhaqaalihii sii jiray hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxuntiga reer Falastiin Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo ka hadlay iskuul hoose dhexe oo laga furay deegaamada ay Yuhuuddu sida sharci darrada u dhisatay Daanta Galbeed ee dowladka magaalada Barakeysan ee Qudus ayaa wuxuu u sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay u tahay in loo fuliyo go'aamada dawladda Mareykanka ay ku mannuucday in hay'adda qaramada midoobay u qaabilsaneed Falastiiniyiinta ee loo yaqaanay ama loo yaqaanay United Nations Palestinian Refugee Aid Agency ay tahay wuxuu ugu yeeray mid ah buuri in ay hay'addu ay joojiso lacagta loo isticmaalayo wuxuu ugu yeeray kharbudad dhinaca amniga iyo argagixisada wuxuu ugu yeeray go'aanka madaxweynaha Mareykanka uu qaybti ugu dambeysay lacagta ee hay'addaas oo iyadu taageertay dadka qaxuntiga ah ee dadka reer Falastiin ee laga eryay dhulkooda 70 sano ugu dambeeyay inay kolba qayb la ceyrinayay ee dadka ugu badan ay ku jiraan gacmaha dadkaas ku jiraan dalkaasi Jordan wuxuuna sheegay in ay arintaas tahay ayuu sheegay mid muhiim u ah in la xasiliyo buuri dadka reer Falastiin ee ayagu aan u arrin buuri dhibaato halkan kasoo gaadhay wuxuu sheegay in 70 sanoad ka hor dawlad ay leeyihiin la sameeyay taas oo ka wado inay dadkaasi yihiin dad markaas ku soo noqon kara dhulka Israa'iil isla markaana ka tirsan reer Israa'iil hase yeeshee aysan hayn wax Falastiiniin la yiraahdo ama dawlad Falastiiniin la yiraahdo ha yaraatee inaysan jirin ayuu sheegay Mr. Netanyahu halka nagala socotaan waa Horfadh Media wararkii dunida warbixin dhinaca diblomaasiyadda dawladaha qiimaha leh ka geen kan caalamka dhan ayaa kulanka ka keenay magaalada Liibiya xarunta waay Tripoli waxaa xaalad degdeg ah ku soo rogay xukuumadda halkaasi ka talisa kadib dagaal culus oo ay dad badan ku dhinteen oo maalmihii ugu dambeeyay halkaas ka soconay magaalada Tripoli xarunta dalkaasi Liibiya kooxay iska soo horjeeda oo iyagu ah kooxo falaagoyn qarkoodna ay kala tabacsan yihiin ururada kala gedisan ee dalkaasi halkaanaya ayaa waxa ku dhintay 39 ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah iyadoo 100 kalana ay ku dhaawacmeen tan iyo intii dagaaladu halkaasi ka soconayo waxa warqoraalaha oo ay soo saartay xukuumadda iyadoo isugu yeedhay xukuumadda la yiraahdo ama dawladda golaha madaxtooyada ee wadaaga ee dalkaasi ama loo yaqaan the government of national accord GNA ayaa lagu yiri iyadoo khatar adag ay ka taagan tahay magaalada iyadoo la eegayo baa la yiri danaha qaranka shacabka iyo wali waxa la yiri hantida guud ee qaranka iyo hantida gaar ahaan dadka sida daraadeed waxa la yiri xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay magaalada Tripoli ee xarunta dalka baa lagu yiri war qoraala oo warbaahinta ay u qaybiyeen golaha GNA Jeenay waxay sheegeen in arrintan ay noqon karto bay yiraahdeen mid la isku xisaabtamo cidii weerarta ma qaada gaar ahaan kooxaha iyagu isku adeegsanaya hubka culus dadka ku dhaqan magaalada Tripoli ayaa sheegay in gantaalo markaasi ay la adeegsanayo iyo wiifto xoogan oo soconaysa ay kasabtay in dad shacab ay ku dhintaan kadib markii kooxay iska soo horjeeda ay halkaasii ay ku dirreen maalmihii ugu dambeeyay dalka Liibiya oo asagu ay galay dhibaato sanadkii 2012 kolkii afka ciidda loo daray hoggaamiyihii dalkaasi dadri xukumeeyay Muammar al-Qaddafi ayaa tan waxa kala xukuma laba xukumadood oo mid walba ay sheegato qayb ahaan inay dalka xukunto mid waa dawladda fadhida magaalada Tripoli ee xarunta ah ee GNA la yiraahdo taasoo qaramada midoobay aqoonsan tahay oo loo yaqaan dawladda sharciiga ah ee dalkaasi midna waa dawladda ama xukuumadda uu xukumo wadaadka la yiraahdo aan ilaahay channel ka yiraahdo aan dhaho jurnal Khalifa Haftar oo asaguna jooga magaalada xarunta isna ay tahay magaalada Tobruk si kastaba ha noqotee isdiidan xoogan iyo dagaal sokeeya ayaa indhowey tabada dalkaasi ka soconay halka nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixin dhinaca diblomaasiyadda haatan ay eegno muslimiinta dalkaasi Shiinaha
ee loo yaqaan Ugurus halkay ku dameeyeen dhawaan warbixin baynu ka sheegnay. Haatan qaramada midoobay ayaa iyaduna warbixin kale oo yaab leh soo saartay, kala hore iyadoo hay'adaha kale madaxa banaan ee ka mid ah Human Rights Watch iyo Amnesty International ay daba raaciyeen. Haatanse qaramada midoobay ayaa waxay qirtay in ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in xadhig baahsan lagula kacayo qoomiyadda muslimiinta u badan ee Ugurus, waxayna ku baaqday in la sii daayo dadka xiran ee xabsiyada ka buuxa iyo xarumo gaar ah oo loo sameystay dadkaasi in lagu karbaasho. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii guddi ka tirsan qaramada midoobay ay dhageysteen wararka sheegaya in ilaa 1 million oo qoomiyadda muslimiinta ee Ugurus ee ku dhaqan galbeedka gobolka Xinjiang ee lagu hayo xarumo dhaqan celin ah oo xabsiyo dusha ka furan. Xukuumadda Beijing ayaa beenisay eedeymaha, balse qiratay in qaar ka mid ah dadka xagjir diimeed ay madax martay loo hayo si loo dhaqan celiyo oo tubti toosneed loogu soo wiciyo siday dowladdu sheegayso. Shiinaha ayaa ku eedeenaya in mitidiin muslimiin iyo kooxo gooni goosad ah ee gobolka ka wadan waxay ugu yeedheen qalalaasi xoogan iyo ficilo ka dhan ah amniga qaranka. Shiinaha waa sida ay dowladda Shiinuhu ku andacoonasi baaritaano la sameeyey horaantii bishan, xubno ka tirsan guddiga qaramada midoobay u qaabilsan ka hortagga midab kala sooc iyo cunsuriyadda ayaa sheegay in warar lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan in xukuumadda Beijing ay gobolkaasi ka dhigtay wax u eg xero ciidan iyo meel markaasi lagu baabi'iyo dadka muslimiinta laga tirada badan yahay. Shiinaha ayaa ku jawaabay in muslimiinta Ugurus ay haystaan xuquuq buuxda, balse xukuumadda Beijing ayaa samaysay qirasho naadir ah oo ay ku tilmaantay in dad la marin habaabiyey oo ay marhababiyeen waxay ugu yeedheen dad xagjiriin xagga diinta ah laga caawi doono, waxay ugu yeedhay in dibdajin loo sameeyey iyo in loo sameeyey dhaqan celin buuxda. Si kastaba ha noqotee, guddiga qaramada midoobay ee xukuumadda ayaa xukuumadda Beijing ugu baaqay dhowr qodob, waxaana ugu baaqeen in si degdeg ah loo sii daayo dadka ayagu xiran markaasi maxkamad la'aanta iyo in la soo gudbiyo tirada dadka xiran iyo sababta ay u xiran yihiin. Guddiga ayaa sidoo kale waxay ugu baqeen in la joojiyo xadhigga aan loo marin dacwad maxkamad iyo xukun toona oo si khasaba dadka looga jijuubayo iyo in dadka lagu eedeenayo in diintooda darteed loo dhibaateynayo in la sameeyo baaritaano la xiriira dhammaan eedaha ku aadan in arintu ay ku qotonto isir xagga diin nacaybka iyo in dadka muslimiinta qaarkood xataa iyagu ay ku warrameen in lagu beegsado gabdhaha xijaabkooda ama khamaarka ay xidhaan iyo ragga oo lagu bartoomadsado garka ay la baxaan iyo weliba in laga qabqabto oo lagu sugo goobaha cibaadada sida masaajidada iyo goobaha kale dadka isugu yimaadaan madrasooyinkay ka mid tahay. Kooxaha xuquuqul insaanka ay ka mid tahay Amnesty International, Human Rights Watch ayaa qaramada midoobay u gudbiyey cadeymo buuxa oo ay ku qaadeen baro satellite iyo dad ay u adeegsadeen oo gudaha ku jira oo soo duubay muuqaallo muujinaya wax laga amakaago oo qoomiyadda muslimiinta Ugurus lagu sameynayo. Dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Burma ayaa waxay hoy u noqdeen dhibaato xoogan oo lagu sameynayo dad muwaadiniina oo dalkooda u dhashay balse haysta diinta Islaamka, kuwaas oo kaliya loo baacsanayo sida muuqata diintooda, waana dalalka markaasi xuquuqda dalal dadka laga tirada badan yahay abdi caalamka oo dhan aad ugu tumanay. Sacuudi Carabiya ayaa dalalka waxay ugu baaqeen caalamka in laga joojiyo hubka laga gadayo. Hay'adda Human Rights Watch ayaa soo xigatay qirashadii naadirka ahayd ee Sacuudiga ee sheegaysay in ay qayb ka ahaayeen duqeyntii 20-ka ruux ee caruurta wiilasha yar iskuulada u badan baska lagula duqeeyay. Ayaa haatan waxay sheegtay inay cadeyn u hayso in 40 ka mid ah caruurtaasi ay ka hooseysay da'doodu 18 jir. Human Rights Watch ayaa hor dhigtay hay'adaha iyo shirkadaha waaweyn ee Mareykanka ee hubka ka iibiya hubka loo isticmaalay caruurtaasi ee lagu laayay ama lagu gumaaday gobolka Sacda ee dalkaasi baaba'ay ee Yemen. Human Rights Watch waxay sheegtay in gantaalahan GPU iyo kan la yiraahdo 12 Pathway iyo bamka kale la yiraahdo BAM 2 dhammaantood ay ahaayeen kuwa laserka ee ay sameyso shirkadda caanka ah ee hoos timaada ama xidhiirka la leh wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka Lockheed Martin. Waxayna sheegtay Human Rights Watch in lagu dacwoon karo xataa gobolfalada Mareykanka haddii ay sii wadaan hubkan caruurta lagu gumaaday. Human Rights Watch waxay sidoo kale golaha amniga qaramada midoobay hor dhigtay cadeyn buuxda oo ku saabsan sawirro la qaaday oo lagu qaaday dayax gacmeed iyo kuwa dad duubeen oo muujinaya tacadiga halkaas ka soconaya. Madaxa hay'adda qaramada Human Rights Watch oo qaabilsan baaritaankan ayaa wuxuu sheegay in cadeymo kale oo sii taageeraya la dul dhigay oo lagu laray buuro qoraaladan oo ay ka mid tahay xasuuqyo ka dhacay goobo cusbitaal ah, goobo markaasi ay ka socotay AS iyo weliba iskuulo ku yaala dalka Yemen, waa siduu sheegaya Bill Van Esford. Mr. Esford oo isagu qaabilsan qaybta baaritaanada
iyo baxdiga caruurta la dhibaateeyay Human Rights Watch oo qaabilsan ayaa sheegay in dalalka sii wada ka iibinta hubka milyarka ay qayb ka noqon doonaan dhimashada dadka dambe ee ku dhima doona rasaasta xoogan ay ridayaan Saudi iyo waliba dadka leecday oo ku tilmaamay inay gaarayaan 16 kun oo rayid ah tan iyo intii dagaalka ay ku qaadeen dalkaasi Yemen dawladda Saudi Arabia iyo xulafadeedu sanadkii 2015 iyo 15 bishii 3aad oo markaasi ay galeen ama ay ku galeen weerar xagga markaasi lugta iyo cirkaba ah. Dawadayaal, wiilalka nagala socotaan waa wararkii iyo caalihii caalamiga ah. Haatana wali fari kama qodna. Warbixin aan dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka wali baynu ku dhex jirnaaye. Midowga Europe ama EU ayaa waxay ku gacan saydhay hadalkii ka soo yeeray hoggaamiyaha dalkaasi Britain Theresa May oo qaybsamaha kabixitaanka midowga Europe ee midowga aan ilaado midowga Europe ee Britain ee midowga Europe asagoo ka socda Michael Barney ayaa wuxuu sheegay in uu ka soo horjeedo qodobada furaha u ah damaca Britain gaar ahaan haweeneeda la yiraahdo Theresa May oo ay ku tilmaantay in dhismaha la yiraahdo Chequers ee dalkaasi Britain heshiiskii ka dhacay siyaasiyiinta Britishku gaareen aysan lagu noqon doonto go'aan kasta oo Britishku ay la galaan midowga Yurub iyo inaan laga tanaasuli doonin ama wax heshiis laga geli doonin arrintaasi. Si kastaba noqotee, Michael Barney ayaa wuxuu sheegay in isitaanka suuqa xorta ee Britain iyo mabaadi'da isdhexgalka ee dalalka iyo isku socodka hantida ay dadku leeyihiin iyo maalgashigu ay hayaan kuwo sanado badan ay ka shaqeynayeen midowga Yurub, sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi inaan laga yeeli doonin in ay midmid u qaadato qodobada Britishku ku anfacana ay qaadato oo iyadu ku shaqeysato ku anficina ay qashinka ku darto. Wuxuu yidhi arinta waxaa ka muuqataa in dowladda Britishku aysan doonaynin wax dan u ah EU iyo wax dan u ah British laftooda. Sidaa daraaddeed EU waxay diyaar u tahay, midowga Yurub wuxuu diyaar u yahay in uu galo heshiis ah buuri mid cadaalad. Wuxuu isagoo leeyahay wargeyska la yiraahdo Frankfurter Allgemein ee dalkaasi Jarmalka ka soo baxa ayuu sheegay in ay gabadhan ay sameeyaan buuri qorshe khaldan oo ah buuri xisaab la isku daray oo khaldan. Wuxuu yiri waxay sameey karaan oo ay ku dhex jiri karaan halka suuq ee xorta sida dalka Norway buuri, kuwaas oo Norway maaha buuri xubin ka tirsan midowga Yurub, haddana waxay ka mid yihiin buu yiri suuqa xorta ee dalalka. Sidoo kalena waxay qaataan buuri dhammaan waxa loo yaqaano contributionska ama yacni waxyaalaha ay dalalku isku dardarsadaan ee midowga Yurub ayay qayb ka noqotaa. Sidoo kalena waxay mar walba la safataa hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo waliba dhinaca siyaasadaba EU. Sidaa daradeed European Union ma qaadan doonaan buuri wax mar uu Britishku uu soo meeriyey ama uu soo yeeriyey. Xaaladda ayaa cirkaas ku sii shareereysa iyadoo 2 maalmood ka hor rajo la qabay ahayd in uu heshiis dhaco. Hase yeeshee, Theresa May oo wargeyska la yiraahdo Sunday Telegraph heshaalay warbixin ku qortay ayaa dadifaysay dhammaan waxa ugu yadhay hanka midowga Yurub ay doonayaan tan iyo inta ay sheegtay inaysan iyadu aysan haba yaraatay ka gelinin wax heshiisa awaamir ay iyagu sameysteen iyo sharciyo iyo qorshayaal ah ka bixitaan buuxa oo Britain ay kaga baxdo sanadka dambe horaantiisa in midowga Yurub ay horey u codayeen. Sidoo kale waxa meesha ka saartay gabadhaasi goor hore in dadkeedu ay codayn dambe ku noqonayaan. Dawadeesha qiimaha leh waa Hurufad Media, wararka ugu dambeeya dunida iyo warbixinta dhinaca diblomaasiyadda ka gaanka gan caalamka oo dhan. Qodobada dambe ayaa dawadayaal tafaasiisha dambe ku maqli doontaan hamogaanta qadada soo socda.